iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeeyay xiriyaha qaxootiga dhadhaabaad ugu soo badanayaan walaaca waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan xiriyaha qaxootiga dhadhaab ay ka muujinayaan tahriibka dhalinyarada oo aad u batay ayaa hooyo Qayro Nuur Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan xiriyaha qaxootiga dhadhaab oo ay ka tahriibtay gabar iyadu dhashay isla mar ahaantaasina muddo 6 bilood ah ku xiran waddanka Liibiya ayaa samabaahiyaha caalamiga ah ee Saab TV oo ku booqday gurigeeda uga warantay xariga gabadheeda iyadoona sheegtay in gabadheeda loo haysto lacag madax furasha oo dhan $7,500 oo ay qoys ahaan aynan awood u lahayn bixinteeda waxa ayna ummadda muslimiinta ahi ee ka jiirnaxaysa ka codsatay in ay ka garab siiyaan soo samata bixinta gabadheeda u xiran cadow aanan u naxaynin Qayro Nuur Maxamed baa magacayga la dhahaa hooyo waxaan ku noolahay qaxootiyada dhadhaab qaar ahaan xagardheer waan ku noolahay gabar baa iga xiran gabadhii iyadoo caafimaad iyo nabad aan ku ogahay baan gabadhii waayay 3 bilood baa iga maqnayd oon raad iyo ruux meelay ku dhibcday aan waayay bishii 4-15-keedii dambaan helay magacee isoo wacday marka isoo wacday waxay tiri hooyo Liibiya ee heysata tahriib baan galay tahriib markaan galay jirdil baa la ii geystay bay dhahday maxay ahayd gabadheedi meeshaasay ku xiran tahay Hooyo Qayro Nuur Maxamed oo ay ka muuqatay dareen hooyonimo oo aad u weyn ayaa sheegtay intan iyo markii gabadheeda la xiray in aysan marnaba hurdin oo ay ku jirtay orod iyo wax raadin hase yeeshee aynan weli helin wax garab iyo caawimaada oo ay ka hesho ehel iyo aqribo kale waxa ayna ku celcelinaysaa in Alla ka soko ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiinta wax haysta in ay soo taakuleeyaan malaha maxmaxayda walaali eelo u cabanahay ana malaha maxay maxay arqibaan u cabanahay malaha allee subhan qadiray maanu cabanaya maxaan ummada soomaaliyeed ta codsanaya gabadhii waxaan wadan u hayana malaha wax tabaran u hayana malaha ummada soomaaliyeed meel kasta bay joogto waxaan ka codsanaya inay gabadhaydi isoo maxay ahayday ay taakulo weyno islaanimada ku saabsanay isiiyaan gabadhaydi maxay ku xidhan tahay markii ugu dambeysay iga soo wacday Liibiyaan ku xiranahay bay tiri lacag $7,500 ana waxay dir waa laygu haystaa maadaama laygu haysta waqti gaaban baa la ii soo qabtay lacagta haddii aadan keenina waxaa la yiri tiri miiskaad saaran tahay anigana hilibkayga banaanada yaalla wax awoodoon u hayana ma laha markay isoo wacdana waan ka calool xumaanayaa ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in la itaakuleeyo oo gacan ballaaran oo walaalnimo islaanimada ku jirta in la isiiyo baan ka codsanayaa gabadhni markay la soo shooyo waxay tiri aniga lacag $7,500 la igu soo sheeganaya maadaama ay talxumay igu dhacday oo ilmo qalbiga laga siray aan ahaa meeshii la igeeyay meel xun waaye baahi iyo rafaad iyo dhibaato iyo jirdil baan ka jira lacagtii hadda aa keen weysadna muddo gaaban baa la ii qabtay maxay ahayd hooyo aabana midnaha wacanin maxay ahayd wax ilaahay adduunya dambena ma damcaysid xoolaha haddaa soo dhiibi weysidna adduun dambe waad ka samri anigana waxay soo dheen maama gabadha lacagta haddaad ka soo shibi weysid hooyaa iga gabarhan dhalay oo iga maqana ma dhihi kartid muddo gaaban oon annaga aan ku sagootinana waa u qabanaynaa bay dheen wax tabari awoodo u hayana si kastaba ha ahaatee codsiga hooyo Qayro Nuur Maxamed ayaa ah mid u baahan in ay ka soo jawaab celiyaan ummadda muxsiniinta ahi ee wax haysata si ay dhibta ula wadaagaan Mustafa Maxamed Xuseen Mustafa Murtiile samabaahiyaha caalamiga ah ee Saab TV xiriyaha qaxootiyada dhadhaab